gumiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu dacweeyay siyaasi Ramax Cali Haysto oo ah xogayaha arimaha gudaha ee xisbigaasi mucaaradka wadani oo hadda ku xiran mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa gudoomiyaha oo ay warbaahintu wax ka weydiisay arintaasi ayaa waxa uu ku jawaabay Maxamed Rabaax aniga dacweeyay waxaan ku dacweeyay waxa weeye war uu iga sheegay wuxuu yiri gudoomiyuhu wuxuu la shaqeeyaa cadowga dad cadowga Soomaaliland aniguna waxaan ahay gudoomiyihii baarlamaanka haddaan cadow la shaqeynayo waxa weeye inaan xilka ka dego sidaasuuna ku xiran yahay waa maqlayo dee inuu Rabaax yiri meel kale layga xidhay laakiin anigu ciddii xidhay mooge laakiin waxaan ogahay waxa weeye inuu u xidhan yahay dacwad anigu aan ka gudbiyey oo u gudbiyey xeeraalinta xeeraalintuna Baaris ay gashay cadowgu waa uu sheegaya waxa weeye dee cadow Soomaaliland xamar anigu xil baan hayaa kursigan ku fadhiya qofkii wax ka sheega waxba kama qabo intaa 15 sano ayaa shirgudoon ku jiro intaa waxba layga sheegay wixii laakiin shakhsiyadayda ma ogolayn cidna qofkii shakhsiyadayda taabta waxa weeye wixii uu igu eedeynayo waa inuu qaranimada Soomaaliland dad cadow ku abuu la jiraana waxa weeye waa eedeyn culus aniga xaggayga ka culus marka intaas ay ahayd intaasuna ku xiyee ayaabanba saladiin iyo odayaal ka soo jeeda xaggaas ayaa ii imanayay oo arrinkan aan ka wada hadlanay waxa weeye saladiintana waa u sheegay waxay iga weydiisteen inaan xafiyo oo kiiskii dib uga noqdo aniguna waxaan weydiistay in raali gelin la iga siiyo arrinkaasina dib dambe uusan u dhicin ka kale Baashe Maxamed Farax gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta wax ka weydiisay in inta badan xukuumadda ama xisbiga talada dalka ayaa kulmiye oo ku eedeeyo xisbiga mucaaradka wadani inuu yala shaqeeyo Soomaaliweyn ama Soomaaliya ayaa waxa uu kaga jawaabay waxay dacwadiisu kaga duwan tahay dacwadahaasi ama eedahaasi hore lagu jeedin jiray xisbiga mucaaradka wadani waxay kaga duwan tahay anigu hebel baa sidaa yiri anigu maihi anigu waxa weeye qofkii shakhsiyadayda ama xamar qofkii yiraa xamar buu la jiraa waxa weeye xaggayga waa ka dambi qofkuna isagay jirtaa inuu maxkamada tago anigu waxaan aaminsanahay in sharciga la maro waxa weeye wixii dhaliila xafiiska shaqadayda waa ogolahay laakiin shakhsiyadayda qofla kama ogolayn inuu dhaliilo marka haddii cirro lagu yiri cirro isagay teetaa inuu tago maxkamadda Xamse Jaamic Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.